way yahay haye aan ka sii socono aan ku soo laabano arrimaha siyaasadda een maxamuud bal waxaad ino shaashada ino soo saar wargeyska the standard wargeyska the standard ayaa manta cinwaankiisa ween ayaa wuxuu ka dhalaaya kulankii Raila uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalkani ayaa waxaad moodaa in uu xisad kiciyay oo ah in loo baarandigaayo sidii loo abaabuli lahaa hay'ad maaragtay isbahaysi cusub oo siyaasadeed dabcan horta sawirka meeshaas waxaa weeyaan waa Raila Odinga oo maaragtay la hadlayo Francis Atwoli waxaa weeyaan xogahayaha guud ee maaragtay dalada shaqaalaha marka maalin dheer bay waxay ku kulmeen guriga Francis Atwoli oo ku yaalo Kajiado kulankaas ayaa waxa ka qayb qaatay Raila Odinga waxa sidoo kale meesha joogay wasiirka maaragtay dadajinta devolution Eugene Wamalwa sidoo kale waxa joogay David Murade oo wili lagu tilmaamay inuu yahay ku xigeenka xisbiga maaragtay and Junet Mohamed wuu joogay adiga dad baa meesha joogay marka magaciisi waa Francis Atwoli ba wuxuu yiri waxaa jooga Raila Odinga dabcan wuxuu maaragtay metelaya ama maaragtay wuxuu afhayeen u yahay qoomiyadda jalwada dalkani ku nool sidoo kale Eugene Wamalwa ayaa halkan jooga Eugene Wamalwana isaga qoomiyadda maaragtay abalwiyada ayuu metelaya madaxweynaha dalkani hoggaanka ayaa wuxuu ahaayaa qoomiyadaha ku nool Central Kenya marka maadaama uu David Murade meeshan joogo isaga ayaa metelaya marka hal uun hala ogaado in xaaladda ay isbedeli doonto oo isbahaysi cusub siyaasadeed ayaan ku guda jirnaa waxayna u badan tahay Raila Odinga in uu qayb ka noqon doono wax uu ku tilmaamay dowlad isbahaysi ah ama national of government unity marka aan fiirino kiisaskii COVID-19 wali way socdaan waxaad moodaa siyaasadii oo muddo bil iyo wali wax aan la aamusnaa inay si tartiib ah labadan beri ama saddexdan beriba iyo xitaa markaad fiiriso siyaasiyiinta telefishinada ka hadlaya dhowrka habeenka Kenya markaan fiirino siyaasadii waxaad moodaa inay si tartiib ah usoo kacday ma ruutuba ishayn waayo guriga isku hayn waayey mise waxa weeye isagii la dhibaateynaya horta isagii baa la dhibaateynaya oo maaragtay sidoo kale waxaad moodaa gudaha la jarahaya ha sidoo kale waxaad moodaa baraha bulshada ayaa waxa la isku dhexwadaa tolo siyaasiyiinta waxa laga yaabaa dad dhakhaatiir ah ama oo maaragtay aqoon gaar u leh COVID-19 ayaa u waramaya oo laga yaabo waxay ku leeyihiin war bahalkan mar dhow unbuna dhaafi doonaa dabayaqadiisi ayaa la taagan yahay bal siyaasadii hala bilaabo wayahay waxa xusid mudan siyaasadda Kenya tan iyo markuu COVID-19 waddanka oo laga helay ama Kenya laga helay inay degtay oo PBI qorshe la waday oo lagu mideynayo siyaasadda waddankan Kenya iyo dadka shacabkii waxaas in ay guud ahaan istaagtay oo xaalka dhan u degay laakiin hadda isbeddel si hoose la sheegay in loogu sameeyay xisbiga Jubilee ee ay ka wada tirsan yihiin madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku xigeenka ama xukuumadda talada hayso dhanba ay ka tirsan tahay inteeda badani ay hadda isbeddel si hoose loogu sameeyay isbeddelkaasna laga xumaaday madaxweyne ku xigeenka xumaaday kadib waraaqo uu baraha bulshada soo dhigay oo uu ku sheegay inuuna madaxweynu isbeddel sameyn karin kadibna arintii ay weli aad moodo in ay sii socoto oo maalin maalinta ka dambeysa ay meel kale ka soo baxay haddana shiina si kooban haddaan ugu soo laabano wargeysyada ayaa waxaad moodaa wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday shalay haddii lacala tiradan ay sare u sii kacdo waxaan la hureynin in talaabo culus la sii qaado oo ku saabsan xakamaynta isu socodka marka talaabadaas ayaa waxaa loo fasiray in waddanka dhan la xiro waayo haddartan mootay waa only afar county unbaa xiran Nairobi, Kwale, Kilifi iyo Mombasa marka waxay u badan tahay waa siduu hadalka u dhigay haddii tirada ay sare u kacdo in total lockdown lagu dhawaaqi doono laakiin waxaad moodaa si iskeedaba inay dadka shacabka u qaateen awaamirtan hadda Kwale, Kilifi iyo Mombasa iyo Nairobi lagu soo rogay in ismaamulada kale xitaa uusan isu socodsaasi jirin oo socdaalkii uu yaraaday marka ma laga yaabaa shalayta waxaa jirtay iyadana barasaabka ismaamulka Mandera in uu ka hadlayay inay qaadan karaan ama ay doonayaan ama ay fiicnaan lahayd inay qaataan in gobolka Waqooyi Bari isu socodka la joojiyo si looga hortago marka ma laga yaabaa
in dawladdu go'aan lockdown oo gudahaan wadanka bandu ah halkii ay qaadan lahayd in la dhaho ismaamul goboleed kasta halkii sa ku xirnaado gudaha isu socod ka socda laakiin wax isu raaci karo ma horta isu socod waa jira code isu socod oo ma aragtay goos goos ah waa jira gawaari gaarisa u baxa jira oo ma aragtay sida wararku ay sheegayeen dadka 5000 meelahaas ayaa laga qaata ala qof aan sidoo kale Nakuru iyo Nairobi isu socod goos goos uu jira laakiin at the end of the day ayaa waxay tahay waxa la fiirinaa hadirtan patternka cudurka sidoo u faafayo waxana la arkay cudurka in uu ka sii baxayo Nairobi uu countyada sii galaayo hadii la cala ay noqoto tirada countyada ama county kale hadduu soo baxo oo la arko countygan ayaa haddana ma aragtay cases cusub lagu arkay kolay waxay u badnaan doontaa in total lockdown la sameeyo adiyad si una ugu faafin wadanka